shacabka ku dhaqan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen in bangiga dhexe ee Soomaaliya loo dhiibaan in ajaanib ah hase yeeshee waxa maalmihii la soo dhaafay soo ambabaxayay inay ansixiyeen golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ma lahaysan waqtiga hore in bangi dawladda ay maamusho waxa la dhigto in adduunka aan bangiga dhexe ee Soomaaliya uu ka shaqeeyo lama haysan waxay ka mid tahay marka marmarada soo kordhay iyo dawladda waxyaabaha ay soo kordhisay ka mid tahay waan taageersanahay anigu fikir zaciima waa Soomaali horbaysatay qabsanad ajnabiga la laamo fikir aad u fiican la soo dhaweynayo amaasta anaga as aamin weynay dantu waxay nabaday in aan min ajnabiga aan u dhiib loo dhiibo waa ku raacsanahay anaga oo magacaabeen bangiga dhexe Soomaaliya dimiray سياسة وشوفنا تناي شعب ريبرزنا تناي مقول كيران كم كنا سنين وضمنا الصومالي لمركا في ريسيد وضمنا أوروبا أمريكا ميلاد إتقام والوجود ويا محل هذا بنجي هذا وزير روح اللي بعنا وحول بيك النقدان مركا شرعي عن واحد لقب بدلو الصومالي هنا إذا حد إسأمين ويسني والبيتو بنجي كده حلا كنا سجوا وجريك دستو هذا بنسود وين يعني قف أجنبي لودي وبنجي كده الصومالي جي إنه دريمه ودمير كيسة waxaan jirmad Soomaaliyeed u gudbinaya dhamaan meel kasta joogaanba Soomaalnimada inaan dib u xogano yaa loo baahan yahay sidaas awgeedna waxaan anigu leeyahay kaas ajnabiga maanta waxa loo doortay Soomaaliga laga waayay wax dalkiisa iyo dadkiisa banfaa ajnabigaas aa ku roon aan dhihila anigana meeyo arintaas horta markaan maqlay aniga aad iyo aad aan u naxay ma ahan in nin ajnabiga loo dhiibo bangiga dhexe Soomaaliya waxa waayay dadka baarlamaanka noo jooga ajnabi may noqdeen masoo Soomaali إن أجنبي النقدين أبي لنا نقطي أرنتاس والوقوف ضدادي وعن لنا هذا شعب كنا آدي آدم قصور جدنا حلقة الله بتو أرنتاس هدي لقى الله بكر حلقة الله بتعمل لنا وأنه هو كسور جدنا هذا شعب كهيرنا مركا أنا وحن بكبه لنا قبيل إيو أنت إيو هبل إيو بكبه لنا هي مركا أنا قبل الله بطلع يسكن ترى عم بهايبه marka waxa waa qofka ajnabiga oo bangiga loo dhiibayo isaga qabiilka maaha qabiil maaha ninkaas qabiil maaha aniga ajnabiga iyo wax alla waxay umada la shaqeynaa aad baan u soo dhaweynaa aniga muddo 28 sano marka burburkaas saasi taayna waxa waa dalka ajnabiga ayaa badanaa dadka caawiya oo hadda dalka Soomaaliya gacanta ku haayo maxaa loo diiday marka inaan hantideenan u dhimo hadaan anaga isku kalsooneen inaan u dhibno ka dhigano maxaa u taageersanaa aadan taay way aamin darra meesha taalla arrinkaani ayaa noqday mid ay hadal hayn weyn ku hayaan bulshada ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyay Shariif Cabdi Maxamed Wadani Star TV magaalada Beledweyne.